بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رنتي جروب كأمس محاها جديقة وضد ظاهر عرقابه شغوي فربنا بك قبتين طريقة جرو إلى بوساس كحرة فوبكي جوي هرد أي meel badan bay gooyeen. Waxaa ka mid ahaa xaji khayr waxaan ka sameynay dituur ama si taxwiila wax loo yaqaano, isla laag waxaan ka sameynay dituur mise maxaan kuu sheegaa wax loo yaqaano taxwiila afar kilomitir af soomaali ku sheegay. Haa, waa dariiq oo muxuu ahaa oo ku meel gaar ah baan u sameynay, oo macnaatu maxaa dariiqii burburay baa dariiq kaleeto oo dhinac marah baanu ka samaynay. Ciise Goxosh waxaan ka samaynay muxuu ahaa waxa weeye meesha la yiraaho Karin iyo Yalha dhexdooda laftigeeda turbina go'day, markaa dariiq oo muxuu ahaa bediil ah baanu u samaynay. Waxaa kaleeto Ciise Goxosh turbin baa go'ay laftigiisa, waxaan u samaynay maxaa kuu sheegay bundo may ba tarbiin ba lahaa, waxa weeye afka qalaad ingiriisina wax lagu yahay calvert, qofku suu yaqaano waa tan biyaha muxuu ahaa dhinaca kale u tuudha weeye, maaha buundo weyn ma ahan. Waxaa kaleeto oo aanu samaynay laba airport, airportka baran oo caratuur fiican aanu samaynay hal kilomitir iyo bar, sida oo kaleeto airportka Qarlo baanu hal kilomitir iyo bar u samaynay. Shaqooyinkaas baan maxaan kuu sheegaa qabanay oo aan ahayn shaqadii ahayd asliga oo daahir ceergaabo wadadeedii ahayd, oo aanu dhammaynay caratuurkii 120 kilomitir oo ilaa hadaaftima ah. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa, waxaan kala samaynay boosaaso 2 kilomitir baanu laami saarnay, oo maxaan kuu sheegay markii hore ribeer ku samaynay, dabeedna laami saarnay. Haddana waxaan gacanta ku haynaa Yalho laag Yalho muxuu ahaa kala beer meesha la yiraaho, taqriiban waxa weeye hadda intaan ka shaqaynayno insha allahu tacaala waa 3 kilomitir iyo bar weeye. Jidku wuxuu ahaa 6 mitir balliciisu, hadda annaga 2 mitir baan ku darnay dhinac kasta, 8 mitir baanu ka dhignay intaan ka shaqaynayno. 3 kilomitir iyo 800 mitir wax aanu dhammaynay hadda oo laamigii saarnay alxamdulilah rabbil caalamiin 2 kilomitir. Labadii kaleetana waxa weeye waa noo socdaaniin oo waan ka shaqaynaynaa. Laftigiisa waxaan u samaynay dariiq oo bediil ah, oo maxaan kuu sheegaa inta shaqada ay jidkan ka socoto jid kaleeto oo la maro, oo maxaan kuu sheegay 4 kilomitir iyo bar ah baanu samaynay, oo si fiican baawurta ay maxaan kuu sheegaa u marayso oo si fiican maaragtay looga faa'iidaystay. Kilomitirkan iyo 800 oo haray waxaa ku jira 6 tarbiin baa ku jira, oo aan doonayno insha allahu tacaala laftigooda inaan maxaa kuu sheegaa aan samayno oo kuwii hore tumaarta oo kharaabay aan ka bedelo meesha oo ka saarno. Waa taa marka hadda shaqooyinka hadda aad qabateen oo dhinaca wadooyinka oo tan laamiyada hadda aad wadaan oo saaraysaan iyo kuwa hadda aad saarteen, ma kuwa loogu talagalay si kumeel gaar ah inay u shaqeeyaan ba, mise waa kuwa aad rajaynaysaan in mustaqbalka la manaafacsado? May, waa kuwa aanu ugu talagalay in intii maxaan kuu sheegaa wada la isticmaali karo la isticmaalo. Welibana waxa weeye tayada wadooyinkan aanu samaynay wadadii hore oo dheerayd way ka duwan tahay, oo wadadaas waxaa lagu sameeyey dariiqad la yiraahdo service dressing, oo macnaatu waxa weeye bitumin baa la daadinayaa amase daamud baa la daadinayaa, jay baa laga daba daadinayaa, dabadeedna waxaa la marsiinayaa maxaan kuu sheegaa rolooyinka la marsiinaya. Annagu waxa weeye waxaanu haysanaa 2 warshadood oo waaweyn oo midi tahay TJ-ga oo noocyaal ilaa 4 nooc ah soo saaraysa, iyo warshad kale oo daamirkii oo isku qasan iyo jaygii oo isku qasan soo saaraysa, oo maxaan kuu sheegay ceedaahir ku yaala. Marka annagu waxaan samaynaynaa hadda waxa weeye daamir isku qasan oo 5 senti ah, meeshii kii horeeto 2 senti ilaa. Marka maxaa damaanad ahaan aad sheegi kartaa in wadadan waqtiga la isticmaali karo inta ay gaarsiisan tahay?
horta waxa weeye wadada bilana waa ku halaabi karaa, sanadana waa jiri karaa, sanawaas fara badana waa jiri karaa. Sababta waxa weeye sida loo isticmaalo unbaa maxaan kuu sheegay ku xiran tahay. Yacni waxa weeye haddii abuse lagu sameeyo oo si xun loo isticmaalo oo sida haddaba socotaho haddaba wadada tani ay u hallowday oo maanta ay marayaan nin baabuur 90 tan ah, adduunyada standardka waxaa ka ah 40 tan baa ka ah, laakiin candamiidyaal amase baabuur waaweyn oo maxaan kuu sheegaa ama dibal axel ah ama triple axel ah baa maraayo. Yacni waxa weeye arki axel waxaa loogu talagalay 13 tan, meeshana waxa weeye halkii axel baa ilaa 20 tan maxaan kuu sheegaa fuulaysaa. Marka damaan waa la qaadi karaa, waa la oran karaa, wuu jiri karaa, laakiin sida loo isticmaalo oo hadba dhinac loo isticmaalo ama xagga culays ka noqoto amase sida kaleeto oo maxaan ku sheegay lagu daadiyo maalinta maxaan ku sheegay ooliyo ama lagu daadiyo ama biyo lagu daadiyo oo wax badan fadhiyaanin, waxaasoo dhan baa maalinta maxaan soo dedejin karaa cumriga maalinta wadada. Marka anagu wadada waxaan isticmaalay standardkii caalamiga ahaa baan isticmaalay, standardkaasna haddii waxa weeye wixii ka imaada uun waa wax uun bannaanka uga yimi oo khaldamay weeye. Waa gartay marka dad badan baa ilaa hadda la yaaban arrinta wadada oo markii hore burbur uu soo wajahay laamiga. Marka waxyaabaha aad is leedahay sida gaarka ah burburkaas waa sabab way u ahaayeen, maxay tahay oo casharada laga baran karo? Casharada laga baran karo waxay tahay sax weeye, dariiqu waa burburi karaa, haddii uu burburona waxaa loo baahan yahay in maxaan kuu sheegaa si standard ah loo ribeer gareeyo ama si loo cilaajiyo. Waxaa dhacday meeshan Yalho, burbur baa ku yimi, burburkiibaa si aad iyo aad u hooseysa oo maxaan kuu sheegaa farsamo aan ahayn farsamadii loogu talagalay in maxaa ahaa lagu dayactiro ayaa maxaan kuu sheegaa dhacday. Marka waxa weeye ciidda la isticmaalay, habka loo isticmaalay, qalabka la isticmaalay, waxaasoo dhan marka tiibaa sii fiday. Sideedana waxa weeye laamiga haddii biyo galaanin oo hoosta biyo ka galaanin waa burburaya. Marka taas baa maxaan kuu sheegaa sababtay in ay wadadaas aad u halowdo. Marka arrinta gaadiidka ka war, gaadiidku waa saan kuu sheegay, waxa weeye gaadiidku runtii wuxuu u baahan yahay kontrool, buu u baahan yahay in la kontroolo oo laga kontroolo waxa la yiraahdo maxaa ahaa culayska la saaray baabuurta. Waa ujeeddaa nin baabuurteenna waxa weeye waxaa loogu talagalay dheegaga mitir iyo bar meelahaas in maxaa kuu sheegay wax lagu qaado, 2 mitir iyo bar kaleetaa la saaraa. Marka waxa weeye taas waxa weeye waxay dhib ku tahay, jidkay dhib ku tahay. Marka in hay-adda wadooyinku inay qaanuun u soo saadho oo dhigahaas laga gooyo oo baabuurka inta loogu talagalay tanka loogu talagalay oo daskii soo samaysay ay ugu talagaleen in la saaro weeye, marka taasaa wadadu ku badbaadi karaa. Kolay dabcan dhaqaale badan baa galay ama galaya ama loo baahan yahay, marka arrimahaas yaa idinka taageeraya? Run ahaantii arrimahaas waxaa naga taageeraya waxa weeye xafiiska madaxweynaha, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ayaa si daaragti leh guddigu xiriir u leeyihiin asagaana maxaan kuu sheegaa fangaraynaya oo la socda oo maxaan kuu sheegaa run ahaantii asagaa ballan qaaday, asagaana haddana ilaa haddana bixiye qayb ka mid a qaybta kaletana laga sugayaa. Marka waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu maaragtay inuu arrintaas maxaan kuu sheegaa si gooniya uu si xilqaamay oo maxaan kuu sheegaa xil gooniya iska saaray. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dariiqyada inta kaleeto oo burbursanna inuu sidoo kaleeto maaragtay maxaan kuu sheegaa ugu soo jeesto. Waa aad baan u mahadsan yahay. Aad baan u mahadsantahay.